السلام عليكم أصحابتي الغالية، شرفت لك وصول هذا القناة كيك أميرة سكوزين. أصحابي ما انتو حاني ودا على بلو عيليو قعمها كوبكا يقارك دمبي ما شاء الله وألاب هلتي إيه مع السريد دي أود مرسان لهيت أياك مقنين إن شاء الله كفايدي سواعا حتى جعش هاي أما حيسي طلبات سو يا عايدين لي هاي فيديو غادو إذن عجبك اليو لايك تا إشارك كباقي لنا. انتو حان كويستا حبة أفاكادو waxa kale oo inta ku haysta mooska intaan isticmaalayn wax yar aan ka isticmaali doona. waxa kale oo geeska ku haysana timir waa lix xabo timir aan biyo la soo dhigay way ii jilacday. inta waxaan ku haysta amira weight gainer aan ku soo shubay jirka ayuu cayliyaa sidoo kale caruurta waa la siiyaa appetite ku fura maasha allah weight gainer aad iyo aad u fiican waa oona boqolkii boqol natural ah waa idiin haynaa insha allah waan idiin tusi doonaa. waxaan kusoo shubay meesha afar qaado buuxdo. waxaan kaloo inta ku haystaa xulbad biyaan lasoo dhigay waan soo dhaqay nadiif waaye asxaabta aad iyo aad bay u fiican tahay caafimaadka especially aad bay u fiican tahay waana lagu cayilaa ama waa wejiga waa lagu cayiliyaa balse cabitaankuma dari doono insha allah ila socda. inta waxaan ku haystaa caano cagas buuxo ayaan kusoo shubay qiyaasta waa intaas. marka geeskan waxaan ku haystaa peanut butter waa peanut butter looska shiidan waaye looska asagoo budaa jiro asagoo noocaana jiro marka noocaana aad iyo aad u sii mac adaa heli kartay supermarketka ayaa ka heleysaa qaalina ma ahan nooc u rabaha ahaado insha allah loos waaye. marka waka kanaan ku darsan doonaa asagoo qaada buuxda ah waka marka asxaabteyda intaan ayay ka kooban tahay isku dardarka balse hal cabitaan ma ahan cabitaala kan duwan waaye insha allah qof kasta iyo dhadhanka suu jeclaado waaye insha allah saasoo u samaysanaysiin. marka asxaabteyda videoga haduu idin cajab galiyo like-ka iyo share-ka ka baqeelina dhiirigelin ayaynoo tahay waad mahadsantihiin. waxaan soo qaatay kidkan waxaan soo saarayaa xabad afakaadada koodara cabitaanka afakaadadan sameyneynaa. asxaabta afakaadada oo ujeedaa aad iyo aad bay u karsan tahay maasha allah geedahaasaa ka bixinayaa waan soo jarjarayaa waa kana asxaabta waan soo jarjaray mashiintiiyaa kusoo wada shubay afakaadadii dhan waxaa kusoo darsanayaa timirta laba xabo sokor saaid inaynagano sokor dhan laguma daraya cabitaankan timirtaasaa sokor u noqonayso. waxaa kaloon kusoo darsanayaa powderkii amira weight gainer asagana qaado buuxdo iyo wax yaraan ku dari doonaa dhadhan wanaagsan buu leeyahay maasha allah insha allah waad iga helaysaan dukaanka sigiska hotel sakina underground ku yaalaa b a da ku qoran amiras cuisine way ku qoran tahay insha allah kusoo yaaca powderkaas. caanaha kusoo shubay caanaha lo-da waaye waa koob buuxo waa ka badin kartaa caanaha intaan marka intaan ayaa isku soo shiidaynaa walaalaha sharafta badan wax sokore haba yaraatee ha ku darin haddaa jeceshahayn dhadhawana macaan saa-id oo ku darsan kartaa choices yours marka waa soo shiidaynaa waa isku soo laabanaynaa. waaw maasha allah waa soo shiiday asxaabta waa isku soo laabanay smooth healthy one waaye maasha allah waa smooth yaan inaba caadi ahayn dhadhan wanaagsan leh yaa markaa cabeysa waxaa ka dareemeysaa timirta dhadhankeeda maasha allah taaliskaara waa helfi waaye cabitaankan kasoo tuura ka heli doontaa dhadhankiisa aad iyo aad buu u mac yahay aaduna u fudud yahay maasha allah healthy smoothi waaye. kan labaad ka faa'iideysta oo aad iyo aad isagana u fudud una ka duwan kii hore. waxaan ku haystaa mooska waxaa isticmaalayaa adigu laba xabo only laba xabaan kasoo baxsanay waakaasaa asxaabta diirkan kasoo qaada labadii xabo labadaas bisaan shiideynaa moos badan haddaa ku dartay dhadhanka halaabaayo.
marka looska qaada buuxda ayaan ku darsanayaa afka joogto oo maasha Allah aad iyo aad buu dhadhanka mooska hilmaamaysaa hada looskan ku dartid laakiin mooska da ku badisid kani ku yareysid hadhow moos la ku dhadhamaayo mana ka helays cabitaanka marka laakiin hada ku dartid loos badan oo maxayde ku yareysid mooska dhadhan aad u macbuu yeelanaa timirta 4 xabbe ahayd waxaan ku soo daray amira weight gainer powder powder kaskalis karagwas habta yalla moogan waa ku soo shubay intii ka soo hartay qaybtii hore waxa kale ku soo shubay caanihi wax sokor haba yaraati ha ku darin waayo timirta dhadhan wanaagsan u yeelays wax dhan sokor waay masha Allah waa soo shiiday asxaabta sharafta badan waa soo laabtay masha Allah cabitaankani lama miiraayo sidiis ayaa lagu cabaayaa dhadhan wuxuu leeyahay iskaaraga timirti ayaa u yeeshay masha Allah waa cabitaan caafimaad leh jirka ku cayilinaayo caruurta dadka yaryar yani dadka waaweyn qofkii jecel inuu iscayiliyo ama uu qaar dambeyesho alaabtan maasha Allah weeyaan aad iyo aad bay u fiican tahay maasha Allah soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta dadanka ugu macaan waayaan dhihi karaa aniga wax kalena ku darin yogurtna ha ku darin labadii cabitaan asxaabta intaas ay ahaayeen waa laba cabitaan oo kala duwan waxaan u soo gali labadan waxa way dad ayaa jecel mooska dad ayaa jecel avocado-da marka ma isku dadari kartaa avocado moos wax kasta intaas ku darti isku mashiidi kartid dhadhan nooc kale u yeelanaya oo aad ka helaynin marka saas dartida laba cabitaan oo kala dhigay si aad qofkii jecel nooca jecesha ayaa sameysanaysa muhiim ma ina labada isla sameysatid hada jecesha avocado-da avocado-da noocaas u sameysanaysa hada jecesha mooska mooska ayaa saas u sameysanaysa waana dhadhan maasha Allah adi aad u kalma labada lagama sheekeyn karo insha Allah waxaan filayaa inaa ka faa'ideen hadaan alaabti gacmaha lagu cayilin lahaa ka faa'ideysta gacmaha ee kubka ya asxaabta gacmaha bisma ahan ee waa marsaneysa alaabti horan waa cabaysa dabka waxaan soo saartay saliidda qumbaha waa saliid qumba oo hore xulbad aan ugu sameeyay marka haddana waxaan rabaa inaan xulbad kale ku sii sameeyo waa kana xulbadaana soo qaatay asxaab saliid zeytuunka oo isticmaali kartaan insha Allah xulbada waan soo dhaqay oo ku soo shubaya saliidan ku soo shubaya ka bacdi waan burinayaa adiga saddex jeer camal aan burinayaa dabkan u gaabinayaa marka dambe waxay noqonaysaa xulbada yani arafta xulbada yeelanaysaa xulbadan aad iyo aad bay u fiican tahay caafimaadka ugu fiican tahay saliidan xulbada madaxda waa la marsadaa madax xanuunkii ka baabiinaysaa way lafee u fiican tahay caafimaad laguma gaaro insha Allah jirkana laguma gaaro way ku cayilinaysaa cabitaanka waa lagu darsadaa laakiin aniga shirkeeda nacbahay cabitaanku ma dari caruurtan uguma dari marka saan ayaa u sameysanaysaa insha Allah hadaad xiiseynayso kub iyo gacmo maasha Allah bucbuc ah gabdhaha xiiseynayo only ugu talgalay qof kasta ma rabo gacmo buuran kub waaweyn dadka isku choice maahan marka asxaabta insha Allah videogan waa codsi abaaye iga soo codsatay insha Allah waxaan filayaa inaad ka faa'iido doontaan xulbadii say u buraysay intaas ka soo hartay maasha Allah carafta waxay leedahay xulbada waa ka marka asxaabtu waa video dhameystiran oo nagu talgalay cahilka iyo koobka iyo maasha Allah qaarka dambaba videogan aan iga eg insha Allah aan soo gelin doono waxyaabaha isku cayiliyo inta kala cunti iyo wax kale waa asxaabta please soo yaa idin leeyahay alaabtan u sheer gareeya kabar kasta rabto inay maxayday kub iyo gacmo yeelato aniga waa haya wax kubka lagu cayiliyo qaarka dambe lagu cayiliyo kala gacmaha lagu cayiliyo maasha Allah kriimkaas waya u jeedaan waa kriim maasha Allah natural ah boqolkiiba boqol dabiici ah oo gacmaha iyo kubka aad marsanaysid habeenkii kushkush ayuu kaaga dhigaya hadaa marisid bil gudaheeda waad naga helaysaan lambarkaygaas iga soo waca insha Allah asxaabta kaaliska arag alaabtaana marsanaysaa hadaa rabin kriimkaas alaabtaana u jeeday saan u sameeyay ayaa marsanaysaa kaaliska arag ku hayay maasha Allah gacmaha hadaa marisid adi muddo bil hadaa toos u wadi alaabtaani waa cabitaankaas cabtid isbedel weyn ayaa isku arkaysaa
maasha allah hala soo tijaabiyehe ayaan afka ka dhihin, yaan la daawan oo laga sii tagin. Gabdhaha xiiseeyo ayaan la talinayaa, waa alaab 100% dabiici ah. Soo natijaabiya idin leeyahay. Cabitaankani maasha allah kama dhaco, caadi maahan, dhadhan wanaagsan buu leeyahay. Sida ugu qurux badana aydin kugu soo sameeyey videoga, like yaa laga bakiilin, dhiirgalin ayay noo tahay walaalaha sharafta badan. Aada iyo aada baa ugu mahadsantihin sida wanaagsana commentyaasha quruxda badan ay ugu soo qotaan. Ilaahay ajar xasanada idinka siiyo. Waxaa rabta inaan idin soo geliyana commentkii ugu soo qora, insha allah waa idin soo gelinayaa wixii ugu fiican, insha allah wixii aad jeceshihiin. Asxaabta sharafta badan, labadan shayna ha laga soo tuuro. Inta video isku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.